أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن. أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن. أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. سنن قل العمل بها وسنيال waa sunnayaal ay yar tahay inta lagu camal falo oo nabigana ka sugmay calayhi salaatu wasalaam. Axkaamta diinteenna mashruuca waa sunna iyo faral, labadaasay u qaybsan tahay. Markaa sunnayaashan aynu sheegayna intooda badan qad hajaraha annaas, dadku way fudaydsadeen ama way iskaga tegeen qaybo ka mid ah. Asxaabtuna allaha ka raali noqdee sunnaha may fudaydsan jirin. Cumar bnu khadaab waxa uu leeyahay, waxaa jiray aniga iyo nin jaar ah oo reer bani umaye ah, nebigaanu u kaltami jirnay si aanu cashar uga soo qaadanno. Maanta aniga la joogayo xiisadan ka soo qaadaya, maanta markaan xoolaha raacana ama hawshayda qabsadana berita isagaa tegaya. Markaa wixii daliila iyo wixii diina iyo wixii dhaqana ayuu nebiga isagu ka soo qaadaya. Marka sidaasaan ugu kaltami jirnoon isu bedeli jirnay buu leeyahay. Sunnayaashaas laga yaabaa qaarkood inaynu sii samayno, laakiin qayb ka mida baa dadku fudaysaday. Ilaa labaataneeyo ka mida ayaynu baldareerin doonaa. Sunnuhuna sidiisaba waa shayga isbeerka u noqonaya ama kaabaha ee kabaya shaygii faralka markuu inaga nuqsaamo. Waa shayga badiya sawaabka. Sunnaha waxaa laga yaabaa qofku sidiisaba hadduu uga tago inuu aathir noqdo, dembiile sunnayaashooda hadduu iskaga tago. Sunnayaasha waxaa ka mid a albadaa'atu bilyumna cinda lubsi nacli wa bilyusra cinda alkhalci. Markuu qofku dharka xidhanayo inuu midigta ku bilaabo, markuu siibayana inuu bidixda ku bilaabo. Xadiid baa ku soo arooray, mar hadduu sheega xadiid ku soo arooray nebi maxamed ku dhawaaqay lama fudaysan karo. Waxa laynoogu sheegayana waa si uu dhaqan u noqdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amar inagu siiyo uu leeyahay, midkiin marka uu kabta ilanayo midigta ha ku bilaabo, marka uu siibayana bidixdaad ka bilaabaysa. Wixii wanaagsan oo dhan midigtaa laga bilaabaya. Sunnayaasha waxaa ka mid ah inaynu ilaalino waysada, almuxaafadatu cala alwuduu, oo qofka muslimka ah waa mutatahir, mar walba dahaar uu iska leeyahay oo nadaafadu jecel yahay. Hadduu gurigiisa joogiyo, hadduu masjidka joogiyo, hadduu meheradda joogaba, waxaanay culimadu xusaan qofku marka uu had iyo jeer dahaaro leeyahay shaydaanku kuma soo dhiirado, shaydaanku kuma soo dhiirado. Xataa laa tastatiicuhu albatala, sixirlayaashuna ma karaan. Dadka qataara soomaad araga taabta, ilaahay idamkii qol hadduu adkaartana qofku akhristo, dahaaro qabana waxba ma yeelaan. Waxa uu leeyahay difaac buu leeyahay, ilaa ruuxdiisiiba markastoo kor ay noqotaa buu quwad yeelanayaa. Rasuulku sallallahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay istaqiimuu walan tuxsuu, toosnaada umana koobi kartaan waxa laydinka doonayo. Waclamuu anna min khayri acmaalikum salaah walan yuxaafida cala alwuduu ilaa mu'min. Axaadiidtan aynu akhriyaynaa dhammaan way wada sugan tahay, waa wada saxiix bay u badan yihiin. Toosnaada mana kari kartaan inaad sidii dhab tahayd u toosnaataan. Ogaada waxa ugu fiican camalladiinna salaada, waysadana waxa ilaaliya uun qof mu'mina buu nebi, macnaha heer gaadhay markaa salaaduna ha usoo weysaysani, ee markay kaa jabtaba iska weysayso. De ilaan rasuulkii asxaabtu waaba iyagoo weyse qabaabay jadiidin jireenba, iyadoo la ogsoon yahay biyahooduna inay kuweena ka yaraayeen oo dee baadiya iyo qarfooyin la maray.
waxyaabaha wanaagsan waxaa ka mid ah sunnayaasha la ilaalinaya asiwaak cadayga. Haddaad kool geyd iyo burushkii isticmaalayso, kaagan kalena mararka qaarkood iska isticmaal ee araaga loo yaqaano, geed cadaygana waad iskaga dhex tari kartaa. Waa ka rasuulku yidhi sallallahu calayhi wasalam, cadaygu ka warramayo asiwaaku madharatun lilfami mardaatun lirabbi, cadaygu ilaahayna wuu raali geliyaa, afkana wuu nadiifiyaa. De maxaad ka weyday? Waa laba arrimooda waaweyn. Kolkuu qofku sooma yahayna maalinka gelinkiisa hore iyo ka dambe labadaba waa isku si buu isticmaali karaa, isku si ayuu isticmaali karaa. Labada jeer buu sunnaya in la yidhaahdo gelinka dambe lama cadaydo wax jira ma aha, daliil kuma soo aroorin. Wuxuuba nebiguna yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii aanan ummaddayda ku dhibaynin cadayga uu amar baan ku siin lahaa, waajib baan kaga dhigi lahaa markastay salaad tukanayaan. Ila waxaa aad u wanaagsan walaalaha markaad isag taagayso inuu afkaagu udgoon yahay. Haddii toontii iyo basashii iyo buurigii iyo sigaarkii iyo biidhigii iyo waxaas kaasoo kankamayaan, dee dadka ka joog, dadka waabu ka joojiyey nebi, gurigii hooyadii ha taga buu, waxba yuunala tukanina kaa wax ka soo kankamayaan. Waxaad taasina ay luminaysaa khushuucdii iyo dareenka. Ma ilaahay baad u khushuucdaa mise kan urtiisaad iska eegtaa? Ibliiskuna wuu ku dhex fadhiisanayaa, markaasuu kaaga sheekaynayaa. Cadayguna qiimahaasuu leeyahay. Sunnaha afraad aynu sheegi lahayn waxa weeye, sunnaha loo yaqaano salaatul istikhaara, salaada la yidhaahdo magaceeda salaada la tashiga. Ilaahay baad khayr weydiisanaysa, ilaahay baad leedahay ilaahay uma dooran karaa, ii door bay ka dhigantay salaadaas. Asxaabtu waxay leeyihiin allaha ka raali noqdee, sida uu sheegayo xadiidka Jaabir ibnu cabdillaahi uu warinayo, nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam arrimahoo dhan wuu na bari jiray. salaatul istikhaara wuxuu noo barayay sida uu noo baro suuradda qur-aanka ah, yucallimuna alistikhaara fi lumuuri kulliha kamaa yucallimuna suurata fi lqur'aan. qur-aanka suurad ka mida siduu noo barun buu noo barayay salaada iyo ducadeeda. oo marka aad doonaysa inaad arrin ku tallaabsato, noocuu doonayaba ha ahaadee, salaadaasaad tukanaysa, ilaahay baa wixii khayr la ku waafajinaya. bani aadamkana waad la tashanaysa. oo waxaa la yidhaahdaa istikhaara iyo istishaara. alistikhaara lilmawla walistishaara lilkhalq. ilaahayna khayrkaad weydiisanaysa, laysa go-aankiibu hayaa, khalqigana taladaad weydiisanaysa. war maxay idinla taybaad odhanaysa? guuldaraysan maysa insha allahu markaa. wax badan baad helaya fursada. sunnayaasha sunnaha afraad waxa weeye weysada iyo sandaarsiga, inaan iyagana la ilaawin oo qofku aanu dee u gudbin un faralkiie keliyahaaye uu maaragtay markuu faraxashu nadiifiyo gacmaha, sankiina nadiifiyo luqluqashadana ogaado. weliba waxa kale oo jirta hal mar inuu ku fillaan karaba. hal mar baad gacanta intood biyaha darto afkana kaga luqluqan kartaa, baaqigana sanka gelin kartaa, bidixdana fiif baad ku oran. tamadmada min kafin waaxid facala dalika thalaatha. riwaayo kalena way jirtaa oo sheegaysa nebigu intuu mar keliya daray ayuu saddex jeer isticmaalay. marubuu gacanta daray, laakiin sankana in yar buu fiif kaga odhanayaa, waanu darayaa saddexda jeerba uu ka qaatay gacantaa keliya, iyana way jirtaa. sunnayaasha waxaa ka lixaad noqonayaa alwuduu qabla nawm wannawmu cala aljanbi alayman. markaad sii seexanaysa inaad weysaysato, qofku yuu odhanin oo kollayba waan seexanayaa waan weysajabayaae, laakiin adigoo daahira tani kollayba ilaahay baa kuu haye, hadday kaa siibato bal adoo daahiraha kaa baxdo, adigoo istisho qaba oo daahira ha kaa baxdo. ducooyinkii iyo qur-aankii waaridka ahaana akhriyey. sunnayaasha waxaa ka mid a dhinaca bidixdana inaad u seexato, dhinaca midigta, dhinaca midigtana inaad u seexato. ducadii rasuulkana aada akhrida sala allahu calayhi wasalam waa haddaad xafidsantay. nebigu waxa uhi marka aad timaado meeshaad seexanayso weysayso, kadibna dhinaca midigta u seexo, ducadiina akhri: allahuma aslamtu nafsii ilayk wawajahtu wajhii ilayk wafawadtu amri ilayk waalja'tu dahri ilayk. oo ducadaasaa la akhriyayaa, sheegaysa inaad isdhiibtay ood amba baxayso, amba bax baad iskaga talagelaysa. ilaa waa inaan waaba intii soo noqon weydaabe.
qolyaha caafimaadkuna waxay xuseen in ay arrin caafimaad ahaan sidaa uu nebigu sheegay, ilaan ilaahay caafimaadkeenna iyo cudurkeennaba hayay baa rasuulka wax baraye. caafimaadkuna inaad dhinaca midigta u seexato ayaa uu ku jiraa, dhinaca bidixda sida loog yahay wadnihiibaa ku jira. Markaa kolka aad dhinaca bidixda midigta u seexato, nafis buu helayaa wadnuhu, laakiin marka aad bidixda u seexato wuu caburayaa. Marka ilaa madqa buu ahaa, bam buu ahaaye, bamkii baad caburinaysaa, dabeetana si raaxa leh uma seexan karaysa. qaybta bidixda wuxuuna qaabili kartaa un markay midigtu ku daasheed nasinayso, laakiin inta kale culaysku dhinaca ha ahaado si bamkii dhiigga bamgaraynaya wadnaha fursad iyo nafis uu helo. sunnayaashaas waxaa ka mid a oo sunnaha toddobaad uu noqonayaa, qofku had iyo jeer marka uu sooman yahay ee uu afurayo inuu fududeeyo afurka. marka uu soo tukado maqribka ayuu cashayn karaa, laakiin inaanu dibbirin oonu daf ka siinin marka horeba. bahalkaa jaabaa ku haysay, horta tan uun reeb yuu odhani, oo maaragtay cunnada u buurbuurin wakhtiga hore. Anas binu Malik wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu ku afuri jiray sallallaahu calayhi wasalam, intaanu salaadda maqrib tukanin xabada timira ah, hadduu timiraha waayana xoogaa biyaa buu cabbi jiray. markaa calooshii way madhnayd ama rab badan baa ku dhacay oo cunno lama haye jooji dheecaamada. markaa habkii ay kolkii hore u shaqaynaysay waxbaa iska bedelay, wax khafiifa baa marka hore loo baahan yahay. iyada qudhigeedu waa arrin caafimaadkiina dawo ka ah, wax wadoo sharcigeennu inoo tilmaamayba danteennaa ku jiraa. markaa iyadiyo faariqa kolka wax nafisa la siiyo, timirta, biyaha, xoogaa khudrada, intaa gaajada hore laga reebo, kadib shaqadiina saani u bilaabanta qallaadada wareegeedii ayaa oo cunnadii ay isu diyaaristay dheecaamadii soo bilaabmaan markii hore biidhnillaahi lagu joojiyey, ayaa kadibna cashadii aad cunayso. sunnayaasha waxaa ka mid a sunnaha loo yaqaano sujuudu shukri, waa sunnaha toddobaad. sujuudu shukri maaha salaatu shukri, waa sujuudu shukri. salaatu shukri ma jirto, laakiin sujuudu shukri baa jirta, oo markuu qofku nicmo ilaahay uu siiyo ama balaayo aad ka baqaysa ilaahay kaa joojiyo, waa inaad sujuud la dhacdo. sujuudu shukri, sujuudda la idhaahdo. nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu u yimaado arrin ka farxiya, ilaahay buu u sujuudi jiray isagoo u mahaddaqaya subxaanahu wa tacaala. waa xadiid xasana, isagoo ilaahay u mahadnaqaya marka la ydhaa colkii wuu guulaystay, cadowgii hebel baa la dilay, muslimkaasaa ilaahay badbaadiyey, sujuud buu nebigu la dhici jiray calayhi salaatu wasalaam. farxad uu ku faraxsan yahay barkhadaa uu helay iyo balaayadaa ilaahay uu joojiyey. markaa laba ragcadood ma jiraana, waa sujuud, halkaasunaad ku sujuudayso. sunnayaasha waxaa ka mid a sunnaha sagaalada in la iska daayo soo jeedka wakhtiga la tukado cishaa'iga wixii ka dambeeya si goor hore loo kici karo. haddii mathalan ramadaan ay tahayna, waxaad u baahan tahay inaad wakhti hore seexato aad salaatuleylkii iyo suxuurtii u kici karto. haddii aanay ramadaan ahayna, waxaad u baahan tahay inaad salaadda subax u kacdo iyadee sunnihii ka horreeyeyba, salaatuleylkii ka horreeyey horeyna aad ka sii shaqo tagto, haddaad daashana maalinkii duhurkunaad yara nasato. marka soo jeedkan dheer wuu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyo sheekooyinka dheer bilaa macno lagu soo jeedayo, lagu saharayo ama lagu caweynayo wixii ka dambeeya cishaa'iga. saacadaha yare ku xiga cishaa'iga ee sida caadiga dadka qaalibkiisa uu soo jeedo, wixii ka dambeeya iska seexo. hadduu qofku seexdo 10-ka, dee wuxuu heli karayaa ilaa 4 habeennimo, imise saacadood? 4 saacadood buu heli karayaa, way ku filan yihiin, iyo saacad maalintii, iyo 5-taas ku filan. rasuulkuna saas uu amray calayhi salaatu wasalaam, waxa uu amray hurdo bacdal cishaa'i la seexdo, iyo soo jeed bacdal cishaa'i iyo sheeko la galo, waa diiday. sunnaha 10-aad waxa weeye mutaabacatu lmu'adin, mu'adinku marka uu adaamayo inaanad sheeko gelin, muran kalena gelin, casharna akhriin, salaadana tukanin, laakiin isaga wuxuu leeyahay dheh allahu akbar allahu akbar, adiguna ka dabadhe xaya cala salaati xaya cala falaax laa xawla walaa quwata ilaa billaah,
sidaasaad inta kale waa laga daba odhanaya, labada erey baa la bedelaya. isagaana nebigu sidaayna faray calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay mu'adinku markuu adaamayo wuxuu intuu leeyahay oo kale idinkuna yidhaahda, kadibna markuu adaanka dhammeeyo igu salliya. qofka igu salliya buu nebigu yidhi ilaahay baa 10 jeer ku salliya, ilaahayna waxaa ii weydiisaan darajada wasiilo la yidhaahdo, waa mansilo jannada ku taallo oo qofuun gaadhayo, qofkaasina waa nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam. qofka ii weydiiya ilaahay wasiiladaasi ducada akhriyana xallat lahu shafaaca, shafaacadaydu way u sugmaysaa. muslim baa wariyay xadiidka. markaad mu'adinku wixii uu yidhi un ka daba tidhaahdo nebigaad ku salliya calayhi salaatu wasalaam, waxaanaad akhriyaysaa ducada اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوصيلة والفضيلة وابعث مقاما محمودا الذي وعدته. صلي جنة دي قوكو ريا ينتا مركا ينتا أنا ها إلا ويني دادكو هذه يتشار ويسكها ساوات مؤدكو ولا أذان كأي كتير تذان فرصة أنا كفا إذا سيئة نشفا عذا الرسول كأوه الله صلى الله عليه وسلم سنة كوبية تبنا دو حوي إن أذان كاللوك لديريو iyo salaada intaan la gelin ka hor iyo safka hore. oo marka muadinku had iyo jeer uu adaamayo amaba adaanka laftiisa haddii muadin raatibi aanu jirinba oo markaa dee ku cayiman masjidka oo qofkii doona adaami kara inaad adigu noqoto muadinka laftiisa lawaa khayrkan uu ku sheegay nabiga. haddii safka hore meeli bannaanta inayn adigu safarowalka gasho oonad ciddaba u horreysiin, sidaa daraaddeed buu nebigu yihi hadday dadku ogaan lahaayeen khayrka ku jira adaanka iyo safka hore oo aanay si kale u helaynin ilaa inay u qori tuurtaan mooyaane, qorituurkaasay geli lahaa. intay ku murmaan anaa adaamaya anaa safka hore gelaya, qorituurkaasay ku kala hari lahaayeen, laakiin dee waanay garanayn waxa qiimaha ku sugan weyn. sunnaha 12aad waxa weeye marka had iyo jeer xaafadaha aynu isku soo booqanayno guryahaynu la kala gaarka nahay aynu isugu imanayno, al-istidaanu thalaatha, inaynu istidaankii soo celinno qur-aanka ilaahay uu kaga hadlay, rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam axaadiidka kaga hadlay. ilaahay baa aayaadka waxa uu nagu faray istidaan in la sameeyo. assalaamu calaykum adkhulu, inaad dadkii salaamta xaafadda joogay oo tidhaahda ma soo galaa, haddii lagu dhaahdo soo soco waad soo socon. wain qiila lakum urjicuu farjicuu, haddii lagu dhaahdo ma iska noqona iska noqo, waxba dadka ha u cadhoonin, hana hiifin, ha karaahiyaysanin, iska noqo bala ma jirto. dadku waanay diyaar ahayn oo xaaladan inaad ku aragtaabanay jeclayn, taana waa la iska fudaydsada wadaad iyo waranlaba iska waramoon baa laga bilaabaa. war maxaa sheegteen intuu qofkii isdhex taaga daaradda ayuuba odhanaya maxaa sheegteen, dee balaayaanu sheegnay kol haddaad sunnihii ka tagtay. نقض الفراش عند النوم سنياشا وحا كاملا ماشا آد كو سيحانا يسيها بينكي إنا نظيف سو إنا تسكن نظيف سو. أبي هريرة وحا ورينيا رسول كورينيا صلى الله عليه وسلم وحو النبي قولي متكين مركا أو تغم ماشا أو سيحانا يأي فراش كيس مرادا أو قنتين يهي هاسداها أو يره رقف فراش كيس waxaan u garanayay in wax uga dambeeyay, wax uga dambeeyay ma bahal baa jiifa, ma caara martay, ma waxa uu leeyahay waxyaabo kale, ha iska nadiifiyey buu nebigu. ee waxa meesha ku jira uu yidhi falyakud daakhilata izaarihi falyanfud biha firaasha, maradiisa xaggeedaa hoose ha ku nadiifiyo. maxtaram xikmad gaaraa ku jirta, haddii dee maro kale uu helo iyo wax kale miyaanu ku nadiifin karin, mise wax kaloo lagu nadiifiyaa berigaa iska yaraada isagu. laakiin cibaaradu nebigu noo sheegay waxa weeye maradaad aad guntantay xaggeeda hoose boodhka dhaska kaga garaac, wax kuu soo bedelay warkama haysidee. islaamku mar walba caqiidada iyo caafimaadka iyo wax walba uu ilaalinayaa. markuu seexanaya dhinac midiga u seexda ducadaana waa sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. sunnaha 14aad waxa weeye qofku had iyo jeer marka uu wax dareemayo ama habeenkiiba uu sii seexanayo naftiisii ehelkiisaba inuu ku akhriyo qur-aanka kariimka ah,
nabi maxamed wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam markuu qofku bukoodo qulacuudiyuhu ku akhri jiray, labada qulacuudiya qulwallaha ayuu ku akhri jiray mucawidaadka. Markii dabeetana uu cuslaaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam ee geeridu ay ku timid, caaisha waxay leedahay gacmihiisa ayaan ku akhriyayay qur-aanka maadaama ay kuwayga ka baraka badan yihiin, jidhkiisa shariifkaabaan markaa marinayay, anaa ugu akhriyayla isagii ma akhriyi karaa tacbaan, kolkaasaan jidhka u marinaya ilaa heerkaasay dayn weyday. Waxay ogeyd nebigu calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa inuu ahaa oo uu ku dadaali jiray qur-aanka inuu isku akhriyo. Markaa dadku badankoodu inta suuradahan hoose suuratu lfaatixa iyo qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi nnaas, qul huwallaha, qul yaa lkaafiruun, inahaa waynu naqaanaa, dad badanna aayad kursidaa bay yaqaanaa. Marka waa in ubadka lagu akhriyo, nafteennana aynu ku akhrino, saasuu gacmaha u ururin jiray oo saddex jeer buu ku akhriyaya, saddexda suuradooda wada socdu markuu akhriyaya, mar labaadna iyagoo wada socda, mar saddexaadna iyagoo wada socda. Marka jirkiisa inta uu gaadho ayuu maaragtay marinaya, waa ka hortagii weeye, ka hortagii aafooyinka. ila ilaahay suuradahan sixir lagu sameeyey buu kaga furfuray nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu seexanaya, sidaasuu samayn jiray. sunnayaashaa waxaa ka mid ah marka haddii waa sunnaha shan iyo tobnaade, marka aynu xidhanno maro cusub, maro cusub markaynu helo inaynu ducaysanno, waynu ku taagnaawo qaar may leeg yahay, miyuu iga dheer yahay, aan soo gaabiyo baxar kalun baynu galaynaa. Laakiin wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay ducadan in la akhriyuu markaa inoo jideeyey, markuu maro cusub xidho, mathalan cumaamad, qamiis, goy hoosiya macawistii, sidanuu sheegay, wuxuu yidhi qofka yidhaahda intuu dhar cusub xidho, allaahuma laka alxamdu anta kasawtanii as'aluka khayrahu wa khayra maa sunica lah wa acuudu bika min shari wa shari maa sunica lah, qofka waa inuu ducada akhriyaa. ilaahay adigaa mahad ku leh, ilaahda ay huwiye, ilaahay arra tirayow adaa mahad leh. ilaahay waxaan ku weydiistay maradan khayrkeeda iyo khayrkii loo sameeyey, waxaan kaa magan galay sharka maradan iyo sharkii loo sameeyey, khayrku waa maxay? Dee waa inaad u kaashato cibaadada ilaahay iyo cawrada asturideeda iyo tajmiil iyo qurux. sharkiisuna waxa weeye de inaad toox iyo faan iyo kibir u qaadato sidii qaaruun oo kale, oo dabeetana dhulkaba lagula gooyaba dam ilaa isaguba waa kiis qaadqaad unbuu bilaabay markuu dharkii xidhay. raashinkii ilaahay baynu ka helay, dharkiina ilaahay baynu ka helay, isagaana aynu mahadnaqaynaa, markaasuu inoo badinaya, inoo barakaynaya. sunnaha lix iyo tobnaad waxa weeye in dadkoo dhan markaad ka soo horbaxda muslimka ilaahay aada wada salaamto, ragga salaan, dumarkana salaan, caruurtana salaan, xataa gabadhii ajnabiyadahayd waad salaamaysa, haddaan fitna laga aaminahayn, haddii fitna laga aaminyahay oon balaayo kale ku hoostigo. an tudcima aلطacaama wa tuqri aلsalaam calى man carafta waman lam tacrif, sida wanaagsan buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. arrimaha islaamka u khayr badane waxa weeye raashinka bixiya buu nebigu, yaan laydinku dhex gaajoonin, raashinku waa wax bisilo, haddaad dadka siin weyda agtaadu ku qurbi, kudaafadu intaad kudaafada buuxin lahayd caloolaha ololaya ee gaajoonaya gaarsii, kudaafada intood haysata dadka hadhigin halkaas, ummadana wada salaama buu nebigu. markuu nebigu ciyaalka soo mara calayhi salaatu wasalaam wuu salaamay, weligood ilaawi maayaan, ciyaalka halkaa ku ciyaaraya haddaad isag taagto oo tidhaahda assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, madaxweynuhu hadduu iminka soo mara ama wasiirku soo mara ama sheekhu soo mara ama taajir ganacsada hebel soo mara ciyaal yaryar oo uu isla taago, dabeetana salaamo, la sheekaysto, beech bay ku qoranayaan, waa ninkii odhankaas waa nin wanaagsan, namu ignoor garayn oo nama ilaawine, wuuna salaamay bay odhanayaan. marka tixgelin bay tirsanayaan. sunnaha toddobiyo tobanaad waxa weeye weysu, in la weysaysto intaan la maydha nin ka hor. nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu doonayo inuu jinaabada ka maydho wuu weysaysan jiray, labada gacmood buu maydhayaa, kolkaasuu weysaysanayaa siduu salaada u weysaysan jiray oo kale, intaa kadib buu maydhanayaa. weysadii waa dhammaystiraysaa, kadibna waad maydhanaysa, xataa jinaasada marka loo maydhayo waa loo istijaynaya, xataa jinaasada marka loo maydhayo waa loo istijaynayaa, markaasaa
loo weysaynayaa kadibna waa loo maynay halkiibu ilaa hawshii baa loo soo gabagabaynayaa adduunyada qofkan hawshii wanaagsanaydu waday ayaa meydkan loo soo gabagabaynaya waa istijadii weysadii iyo maydhigii oo dhammaystiraa taana waa inaan la fudaysanin qabla alqusr sunnaha 18aad waxa weeye attaamiinu khalfa alimaam warafcu sawti biha imaamku marka uu waladdaalliin uu yidhaahdo faatixada in aamiin la yidhaaho weliba kor loo qaado nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi imaamku markuu aamiin yidhaahdo idinkuna la dhaha qofka aamiintiisu ta malaa'igta ay waafaqdo dembigii horaa laga dhaafaa odayaasheen dee dad diin haysta ay ahaayeen jahaliya iska jire waxay markay ducaynayaan af soomaaliya ku ducaynayaan bay odhan jireen ilaahu aamiintayada iyo ta malaa'igta iswaafaji waa xadiid saxiix ilaahu aamiintayada iyo ta malaa'igta iswaafaji qofka aamiintiisu ta malaa'igta ay waafaqda buu nebigu yidhi dembigii horaa laga dhaafa laakiin arrin buu sheegay aynaan ku baraarugsanayno idaa aamana alimaamu fa aaminuu markuu imaamku aaminsado idinkuna raaciya marka halkaa innaga way kala kacsanta oo markuu isagu wala daalliin isagoo sii waday inuu aamiinta sii wadnaa intaanu wala daalliin dhammayninba aamiintii waynu wadnaada sidan assalaamu calaykum talabada assalaamu calaykum intaanu dhammayninba talaba deg deg baa inagu badnaa mise khayraada inagu badnay ilaan dadku markay caqaartii ka yimaadaan way ku cabad waynu salaama naqsanaa bal u fiirsa dadka waxba laga yaabaa miskiinku inuu taagan yahayba miskiinka masaajidka wax ka dawarsanayaa intaanu tii labaad assalaamu calaykum tii labaad odhaninba muad imaamku waa yaa la wax siiyey buu leeyay inaguna waynu salaama naqsanaa marka labada salaamood ilaa uu imaamku dhammaynayo inagu bilaabi mayno wala daalliin jeer uu imaamku dhammeeyo oo aamiinta uu bilaabo innagu odhan mayno odhan mays haddii ragcadaha wax kuu hadhay waxaad ragcadaha u kici kartaa u fiirso baaqiga ku hadhay waxaad u kici kartaa labada assalaamu calaykumba markuu imaamku dhammeeyo waa qalad haddii kale assalaamu calaykum toore markuu dhammeeyo inuu tii labaad odhan haddaad kacdo waa sida dadku u badan yahay waa qalad salaam assalaamu calaykum ta labaadee bidixda marka uu dhammeeyo ayuubaad kici karaysa labadaba markuu dhammeeyo aad kacaysa labadaba aamiinta marka uu isagu bilaabaabaad la bilaabaysa markaasaad malaa'igta waafaqaysa waayo malaa'igta aamiintoodu waxay raacinayaan imaamka adiguna imaamka raaci sidaan malaa'igta isu weydaaranin sunnaha 19aad waxa weeye marka salaada laga baxo dikriga in kor loo qaado qof waliba gaar ahaantiisa wax waarid oo jiray ba ahayd ibnu cabaas wuxuu leeyahay salaada marka laga baxo subxaana allaahi walxamdu lilaahi wallaahu akbar erayadaasaa kor loo yaro qaadi jiray waxaanu ku garan jirnay salaadii in laga baxay marka masaajka qofku uu soo galayo tasbiixdii iyo wuxuu maqlayaa xamdiga subxaana allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar kor baa loo qaadi jiray marka waxaanu garan jirnay in laga baxay salaadii xadiid saxiixa weeye sunnaha 20aad waxa weeye marka uu qofku salaada tukanayo faral iyo sunna mid kasta ha ahaatee inaan sutrada la ilaawin sir gaaraa ku jirta sutradu waxa weeyaan in hortaada aad dhigto wax yaroo xoogaa 60 cm ama 50 cm kor dhulka uga kacsan suxul meelaha sutra waxaan idiin soo yibinay masaajidka lacag baaba naga gashee sutrada fara badan baanu soo yibinay oo halkaa iska yaala cidiba ma dhigataba waanay la qabsanoo dadku waanay ku baraarugsanayn haddii imaamina tukinayana imaamku waa inuu samaystaa sutratu limaami sutratu man khalfa imaamka sutradiisaasaa dadka dambe sutradu ah marka haddii safafka la kala dhex maro dhib male inkastoo ay fiicanta in layska daayo hadday qofka ku kaliftu safka kala dhex maro dhib male ee waxa weeyaan imaamka iyo sutradiisaan la kala hormari karayn markuu qofku gaar u tukanayana sutradaa uu dhigtay waa inaan xagga ka sokaysa laga marin qofka kaa maraya ee halkaa dhigatay xagga ka sokaysa doonaya inuu marana waad iska joojinaysa dee waxaba laga xigaaba dagaalba hadduu isxariifiyu kaa joogsan waayo wuxuu war meesha maadaa leh soomaalidana taasaa ku qufulane maadaal unba iska odhanaya waxulba markaa waa inaad feer u dhiibtaa waa lala dagaalamaya falyuqaatilhu buu nebigu yuhi hadduu kaa joogsan waayo la dagaala ma dili maayo laakiin dee waa la iska joojinayaa eeg adigiyo tukanaya ayaa lagu yidhi ninkan iska qababa
arrinku ma sahlana wey waayo shaydaan baa laga dayaabaa inuu dabada ka wado shaydaanku qofku markuu salaada ka jarayo safafka dhexdoona uu gala hortoodana uu maraa sidaa daraaddeed dabadu ka wadaa qofkana uu riixayaa iska jooji waayo anteenadii kuu xidhiidhsanayd adigiyo ilaahay ayuu kala jaraya wahadiya jeer qofka sidaa kuu hormara shucuurkaaga waxbuu ka bedelayaa sidii sanka uu kaa jiray oo kale shucuurkaaga waxbuu ka bedelayaa marka sirtaasaa ku jirta waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam qofka qofka tukada tukanaya hormaraya hadoogiyo dhibka iyo dembiga ku jira muddo dheer inuu taagnaado afartan inuu taagnaado ma afartan maalmoodba ma afartan biloodba ma afartan maalmoodba inuu tukadaaba inuu taagnaadaaba u dhaami lahayd inuu qof tukanaya intuu hormari lah labaatankaasune waad dareemaysaan intooda faraha badan inaynu ka tagnay xataa aan ogaanaba waa la fudaydsadaa waxaasood biirisaaba akownka buuxinaya iminka haddii lagu dhaahdo baysteenna maad ururin har baysteennada haddaan ururiya iyo shilimadaa ha waan ururinayaa maalin walba waad u socdaali lahay laakiin kuwanina waa akownkii aakhiray buuxinayaane faralkana way kabayaane cibaadadeennana way qurxinayaane yaynaan ilaawin وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم سبحان ربي